bal waxaad sawirataa ninka intuu 3 bilyan oo dollar lacag ku dhow oo bitcoin ah xaday halkii uu iska qarin lahaa bilaabay inuu dhaqmo sidii uu celebrity yahay ama qof caan oo taajir u yahay bilaabay inuu u dhaqmo ninka waxa sameeyay ninkan weeyaan magaciisa waxa la yiraahdaa Jimmy jaamacad buu iska dhiganayay arday jaamacadeed buu ahaa ka bacdina wuxuu ahaa dadkii markii ugu horeysay bariyii ugu horeysay cryptada ama bitcoin ka iibsaday ama muxuu ahaayay haystay ka bacdina waxa dhacday markii ay lacagteedu kor u soo yara kacday ayaa website dark web ah oo la oran jiray muxuu ahaayay Silk Road ayaa waxa uu isku dayay inuu lacagtii kala soo baxo okay ka bacdina wuxuu arkay glitch ama cilad website-ka ku jirtay oo ahayd marka qofku lacagta uu withdraw leeyahay hadduu batanka 2 jeer si degdeg ugu dhufto lacagtu la bixi lahaa ee uu xaq u lahaa lacag laabkeed ah ayuu qofku maxay ahayd systemku uga soo baxaysa ama systemku u soo saaraya وانا cilad bay systemka ku jirtay ka bacdina ciladii markuu sidaa u arkay baa wuxuu bilaabay inuu ka faa'iideysto intuu lacag dhex dhigo haddana degdeg uu sidaa u sameeyo lemon lab markaaba ka qaato waxa uu ka xaday website kaas lacag gaadha 50,000 oo bitcoins oo markaa u dhigmaysa dhowr boqol oo milyan laakiin dhowr sano ka bacdi bay mar kaliya ta gaadhay muxuu ahaayay 3 bilyan oo dollar haddaba halkii uu ninkan iska qarin lahaa oo oran lahaa lacag baad xaday isqari ayaa waxa uu bilaabay in uu si flash ah u noolaado macnaha si qof taajir ah oo lacag badan haysta oo celebrity oo maaragtay laga yaabay guri baa la iibsaday dadka dhan baa loo yeerayaa qofkii salaamaba lacag buu dhiibayaa gurigiisa wuxuu ku haystay lacag muxuu ahaayay oo dadka tusay shandad dhan oo lacag ayuu haystay oo dadka tusayo asxaabtiisii baa marka dambe u dhacaysa oo gurigiisa u dhacaysa oo lacagta qaar ka xadaysa ka bacdina 7 sano ku dhawaad ayaa marka laga shakiyo qofkan sidoo uu nool yahay iyo maaragtay lacagtan halkuu ka keenay cryptodan lacagtan too much ka ah oo bixinay halkuu ka keenay ayaa investigation lagu sameynaya ama baaritaan lagu sameynaya ka bacdina waxa soo baxaysa ninkan inuu yahayba ninka website ka xaday dhowr sanadood ka hor sidii baa lagu xidhayaa lacagtii wixii dhan lagaga qaadanaya gebigiisiiba ever lagaga dhigaya bal marka aad haddaad hal lahayd qofka xaday horta tuugnimadu wax wanaagsan ma aha haddaad hal lahayd qofka bal maxaad sameyn lahayd